jaamacna taariikhdiisa dib baanu ka soo sheegi taallada loo dhisaya iyo meesha wanaagga loo qabanayana dib baan u soo sheegi doonaa. Boqor Rabi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa hambalyada ciidda u diray shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale boqorku waxa uu tacsi u diray Allaha una xaristay Jaamac Maxamed Qaalib oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, haldoorkii iyo weliba dadkii lagu dhiiran jiray ee Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jabuuti laguna aasay Somaliland gaar ahaan tuulada Toon. Waxa uu sheegay boqorku in loo dhisi doono taallo. asagoo arrimahaasi ka hadlaya boqorku waxa uu yidhi: ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan idin leeyahay dadka kulli caam wa antum bikhayr. Dadka muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay Allah haydi barakeeyo soonkii iyo camaashii Ilaahay haynaga aqbalo, cirkana raxmaad khayr qaba ayba haynaga siiyo. Intaas waxaan leeyahay dadka muslimiinta iyo ciidda oo aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Kadib waxaan sheegayaa waan halkan doonayaa inaan uga diro tacsi Jaamac Maxamed Qaalib oo maalin dhowito ku geeriyooday wadanka Jabuuti oo lagu aasay Toon. waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo ubadkii iyo dadkiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ahaa tiir weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed ka baxay, oo runtii taariikhdiisa aan lagu soo koobi karin halkan, oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo dhammaan Soomaali dhammaanteed. Waxa aan leeyahay kale Jaamac taariikhdiisa kulli halka ku soo koobi maayo, laakiin waxaanu jecel lahay Jaamac in si fiican taariikhdiisa aan u soo qorno, waayo-aragnimadiisa, sicimnimadiisa, awooddiisa iyo wanaaggii uu sameeyey dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay Ilaahay isagana ha ka siiyo xasanaadkooda Allah ha siiyo. Kuwa Jaamac ama ka sheegaya waxaanu ahayn amba si kale u tuujmaya, waxaan leeyahay afku yuu idi qalloocanin, iska ilaaliya siciimka waddanka ka baxay dhammaantoodba. waxaan leeyahay iyagana samir iyo iimaan baan leeyahay dadka inta wanaagsan runtii geerida xaqa ah ee ku timi Jaamac ka naxday. waxaan leeyahay dhammaanteenba samir iyo iimaan baan idin leeyahay. Intaa waxaan u dirayaa tacsidii aan uga diray eheladii iyo dadkiisii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo xidhiidh kala lahaa iyo cid kasta oo xidhiidh la lahay Jaamac Maxamed Qaalib. waxaan leeyahay oo aanu saaxiib dheer anigana ahayn, waxaan leeyahay Ilaahay naxariisii jannaha siiyo, samir iyo iimaanna aabe eebba haynaga siiyo. intaas Jaamac baan u dhaafayaa geeridiisa. waxaa kaloon halkan ka tacsiisanayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo isagana aan leeyahay asagana naxariisii janna Allah ha siiyo. waxaa kaloon halkan ka tacsiisanayaa Xasan Guure oo aan leeyahay isagana samir iyo iimaan awlaaddii iyo ubadkii iyo ehladaba Ilaahay ha kaa siiyo. dhammaantoodba Allah ha u naxariista ayaan leeyahay. inta cidda u quuri weyday samir iyo iimaan marxuumiinta dhintana, waxaan leeyahay iyagana waxaan u dhaafayaa ummaddu waxay ugu jawaabeyso. marka intaan diraya waa intaa. waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. jaamacna taariikhdiisa dib baanu ka soo sheegi taallada loo dhisaya iyo meesha wanaagga loo qabanayana dib baan u soo sheegi doonaa, waana la xusi doonaa. ummadda Soomaaliyeed baana xusi meel kastoo ay joogto. waxaan leeyahay idinkuna waa ku mahadsantiin ciddii soo tacsiisay Jaamac Maxamed Qaalib. Rabila Axmed Diriye iyo Nuruddiin Cali Kabiyaye, Telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.